السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرت هذا إن سلام يسوع دواد المالي ونكسن هلكم وقول وذا ميديا إن شاء الله تعالى ما أنتم حانك على سنة إذن لو ذاقو إن قابك تيك توك فيديو غا مركز الله سودك أيو الله سودك ويسوك بلا واتماك واتماك وحانك وضا يعني تيك توك مركز فيديو كلا سودك تدع علامة يولي هاي تيك توك يعني ما ميشو كجري أما فيديو خوفك لها مكا إيسا يا ما كقرن سمعنا هذا ولا سو دي كرت فيديو كم مقال كيسنا فسيح كوا هانى كرو يعني سوى بلا وطا ما قال سو دكت بركة إن شاء الله تعالى إن هسان موجود قلي إذن لو داقي إن شاء الله مقال كوا كوبين هاي إن شاء الله وحنا كرا مركز إذن كنا إنتنا مقال كبلابين أديبو إذن كوا أدم هسان إن قناة كان أد سبسكرايب لي سرتان مقال كنا لايك لي سرتان إن شاء الله تعالى أنا وذا تنا سحبتين كلي way qofku wax soo galiyo juhdi waqti ba kaga baxa marka insha Allah qofka in xogaa lagu qadari waa fiican tahay inaku aadmaasna hadii muqaalku idan qanciyo like share comment dhankiina way insha Allah soo dhawaada marka waxaan rabaa hadartan TikTok baan fiirinaya insha Allah TikTok baan galaya TikTok asan ku dhufanaya insha Allah muqaal muqaalada ka midan soo qaada doona insha Allah kan marka waska amsiinaya waayo hadduu tan waxa lagu qabsan karaa maxalli jiray muusikaas waxa lagu qabsan karaa hadduu danbe marka insha Allah muuqaalkan hadirtaan kan fiiriyo waxaan isku dayay inaan kan soo qaado waxaan ku dhufanay meesha ay ku qorantahay falaadas falaada markaan dhagsiiyo falaada saxu dhufanaya falaada markaan dhagsiiyo kadibna waxaan sameynay waxa ay soo baxayaan dooxay fara badan ina facebook ku share gareeyo ina message ku diro ina whatsapp ku diro inaan repost ku sameeyo anha aan video ku post sameeyo inaan copy link dhaho link aan qaato ama inaan download anigaana caadi dhaho macna aan la dego caadi u la dego marka hada kan oo kale hadii aan hada siis u la dego data badan laga qaadanaa marka waxa sameynaya link kaas aan copy gareysana ama horta hadii kale aan fiirino marka isaga la dego oo gudaha ii soo galo qaabka uu noqonayo balan fiirin insha Allah marka hore waxaan ku dhufanayaa save video save aan ku dhufanayaa balan ayaga marka inuu ii dego in kale marka ku degaya waxa da qaybta hoose fiiri percentage ka hadda xamaraya 0% kadib marka waa yar sugeynaa kadibna video ga wuxuu ku sameynayaa download marka sa marka sumarsid balka 7590 video ga wuu save gareysmay hadda marka wuxuu isoo qorayaa inaan qof kale oo TikTok ku jiro aan video ga u diro linkigiisa marka mar rabo waa isaga baxaya marka qaybtaas isaga dhan waa ka baxaya kadibna videoga ayaan fiirinaya inuu muuqataba galayahay kale waayahay hadda marka qaybtan aan tagayaa qaybta markaan tago waxaan sii tagayaa galeriga galeriga marka dooranaya marka waxaan leeyahay videoga hadartan la soo degay bal ii fiiri marka inuu leeyahay watermark ee kale marka marka watermark lagu sheegayo waxa weey waa calaamada TikTok ku qoran tahay meeshaas labada calaamada laafka ku qoran tahay waxa marna wuxuu imaanayaa xagga marna xagga xaggaas u tagaya marka waxaan u baahanahay videoga inaan la soo dego isagoo bila calaamada TikTok ga yani TikTok xagga waxa ku qoran TikTok Maxamed TT sama marka waxaan u baahanahay inaan qaybta la soo dego waxaan sameynayaa marka waxaan sameynayaa waxaan u baahanahay linkiga linkiga muuqaalka aan u baahanahay kaliya linkiga muuqaalka aan ku soo heli karaa marka kadib mar labaad waxaan ku laabanayaa TikTok linkiga soo qaadaysa meel kale aad isaa marka tagaysa kadibna waad la soo dagaysaa insha Allah mar labaad TikTok baan ku laabanayaa isla muuqaalka baa isoo baxaya waa kana kadibna muuqaalka codkiisa iska xiraya hadda marka halkan waxaan ku dhufanay meesha ay ku qoran tahay calaamada falaada dhanka midig u jeeda calaamada saan ku dhufanay sida hadda oo kale kadib markaan saa sameeyo waan yar sugayaa wax yar hadda marka qaybtan marka hore waxaan ka doortay Soomaa save video hadda laakiin waxaan leeyahay copy link isha qorta calaamada ka muujiyay copy link aad isaa isha qorantahay marka copygi waan qaatay linkigi waan qaatay yani qaatan ku wataa marka waxaan sameynayaa marka dartan waxaan sameynayaa meeshan waxaan tagayaa google search bar aan tagayaa waxaan ku qorayaa TikTok video download without watermark waraan aniga u tijaabiyay laakiin halkan waxaan ku qorayaa TikTok video download without watermark kasta ku dhufanaya marka markaysa marka taa ku dhufto ama adiga kale waxaad dhigi kartaa iyo kale adiga snap tik at app hadda marka waxaan ku dhufanaya qaybtan waxaan leeyahay TikTok download aan leeyahay marka halkaas ku dhufanaya bila wata marka soo ah okay kasta ku dhufanaya marka markaan video gaas ku dhufto waxaan sameynayaa
waxaan markan yar sugayaa marka daba waxaan sitaa waxaan gacanta ku sitaa maxaa la dhigi jiray linkigi halkaas aan markuu dhufanayaa dhexda ku qoran tahay past tiktok link hiya kaasaan ku baas garanaa waxa waxaan saa u yar riixayaa waan ka yar qaaday kadib waxaan isoo qormaysaa past kaasaan ku dhufanayaa kadib halkaas meesha ku qoran tahay download baan ku soo dhufanayaa waxaan leeyahay download marka markaa download aho waan eegayaa qaybta hoose marka qaybta hoose waa dhowr qaabood ayaad u waxayn kartaa download garan kartaa marka hadaa HD rabtid hadii aad download caadi rabtid hadii aad safari rabtid hadii aad application kooda rabtid hadii aad muuqaal kale u baahan tahay marka midka u horeeya ku dhufanay marka HD mar waxa uga HD-ga muuqaalkiisu aad u yara sareeyay in badan uu qaadanayaa marka waxaan ku dhufanayaa qaybta u horeysa ku qoran tahay download kaasaan ku dhufanayaa marka waxaan yara sugayaa halkan waxa isoo qormaya Snaptic app-ka waxaan application-ki kadibna waxaan leeyahay download kaasaan ku dhufanayaa marka marka download automatically markii uu qaadmo macnaha waa video in badan waa iska yara xitaa waa wax ka yara 1 MB ka yar waay soo markan hadan halkan hadda dhaho open dhaho muuqaalkaas ay furmaya marka iga yara baxay marka waxaan tagayaa kana saas u soo laabayaa muuqaalkii haddirtan baan tagayaa waa kana marka Snaptic hadda horena waa daawanay muuqaalkan hadda laakiin soo maragtaan waa bila makas makas soo maragtaan wax calaamad u leeyahay lama arko soo intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabii aad aan salaam iyo maalin wanaagsan gurigaan iska joogaa xaafadan joogaa ayaa macnaha waa background voice-ka iyo waxa la garaacay iyo waxaas insha allahu taala kara hal noqda aad aan salaam iyo maalin wanaagsan idin leeyahay anaga ilaawina subscribe tuna saasi la wada asxaabtaada kale aad baan idin salaam iyo mar labaad iyo mar saddexaad khair badan baan rajaynayaa ku xirno channel-ka Gulwada Media السلام عليكم ورحمة الله وبركاته